اهدى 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 اذكر الله اذكر الله اهدى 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 حبيبي اهدى اذكر الله ان شاء الله ما في شيء ما في الا العافيه باذن الله دحين تجي تعب حبيبي اهدى اهدى سيب اهدى سيب لا يخترق عليك ولا شيء تكسر صاف تكسر صاف تعرف تنفس اصطناعي ما اعرف ما اعرف تنفس اصطناعي بس ما حد يعرف هيجي اسعافه واسعافه تكسر صاف وين السوق فين السواق؟ فكوني السواق فينه؟ والله ما سيب دب أخوي ما سيب والله أخوي ما سيب حقه أبدأ حلال أهدى أذكر الله شلالكو قواردو واحي كتك تاساند كستا تربضان أو داوع يدي مشاة waxayna shilalku ku dhamaadaan iyagoo dad badan ku soo dul ururayaan si ay u caawiyaan laakiin waxba aanu qaban karin qofka oo shilku ku dhacay ilaahay subxaana wa taala ayaa og cid kasta waqtiga ay dhimanayso laakiin inagoo garanayna badbaadada degdega ah iyo habkeeda waxaanu daqiiqado yar ku badbaadin karnaa qof nafti ilaahay idinki fi tilka daqaiq qaliila maalin maalmaha kamid ah ayaa laga yaabaa inaad hortaada ku aragtid saaxiibka iyo walaalka ama qof qaraabo ah oo ku dhacay dhaawac weyn isla markaana suuxay wadnuhuna xanuunay naqaskuna ku dhibi ama isagoo qararaqmay oo aad dareentid inaanad waxba u qaban karin oo aanad naftiisa badbaadin karin taasoo sabab ay u tahay aqoonla'aanta aanad aqoon badbaadada degdega iyo hababkeeda badbaadada degdega waxaa lagu tilmaamaa inay tahay ta ugu horeysa ee degdeg ah qofkana aad kaga badbaadin karto xaalad caafimaad oo degdeg ah ilaa uu ka helayo caawitaankiisa caafimaad ee ku saxda ahayd xaaladiisa iyagoo laga qaadanaya sababaha lagu badbaadinayo qofka dhaawacmo si loogu dhab yeelo ta ugu horeysa ee ugu sarreysa sharciga islaamka taasoo ah in neef la badbaadiyo ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waman axyaaha fakaanamaa axya annaasa jabiica waxay caddaynaysaa daraasaadku in badbaadada degdega ay tahay ta ugu wanaagsan ee naf badbaadinta waxaana la ogaaday in tira ahaan kuwa ugu badan ee badbaado u sameeya qofka ay yihiin kuwa ugu dhow qofka sida reerkiisa asxaabtiisa jaarkiisa sida degdega ah loo sameeyo badbaadada degdega ah waxay kordhisaa fursadaha uu qofku ku badbaadi karo amerika oo keliya ayaa sannadkii waxaa badbaada 290,000 oo qof fadliga ilaahay iyo fadliga badbaadada degdega ah waxaana la sheegay in shilka degdegii uu yahay sababta ugu horeysa ee ciyaalku u dhintaan iyo inuu yahay ka ugu horeeya ee sababay in 16 milyan oo caruur ay galaan qolka emergency-ga sannadkiiba waxay ururka American Heart Association ay sheegaysaa in 100,000 ilaa 200,000 oo qof la badbaadin karo sannadkii haddii la bilaabo badbaadada degdega daqiiqadaha ugu horeeya ee shilku ku dhacay qofka haddii la bilaabo 4 daqiiqo oo ugu horeysa lagama yaabo inay maskaxdiisu wax noqoto laakiin haddii la bilaabo 4 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo kadib waxaa laga yaabaa inay maskaxdiisu wax noqoto laakiin haddii la bilaabay 6 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo kadib ina maskaxdiisu wax noqotaa waa hubaal tijaabada ugu wanaagsan uguna muhiimsan waxay ahayd tuu sameeyey Jeffrey Hall ee uu ku badbaadiyey walaalkiisii yaraa mar uu qararaqmay oo uu naqasku ku dhegay taasina waxay sabab u ahayd in magaaladooda arday kasta iyadoon laga baryayin inuu badbaadada degdeg ah barto oo imtixaan lagaga qaado intaanu qalin jibin taa kasoo horjeedkeedana waxaynu arkaynaa Maajid oo 17 jir ah oo magaalada Jidda ku qarqoomay rixlad iskuul manayna karin 4 arday 3 macalin iyo ninkii badbaadada barkadda iyagoo jooga goob ciyaareed ayay awood u waayeen inay siiyaan badbaadada degdega iyagoo gebigoodba aana garanayn badbaadada degdega ilaa laga gaaray dhakhtarka iyadoo haddana u jirtay badbaadada degdegii 3 daqiiqo laakiin haddana waxay soo gaadhay 4 daqiiqo kadib isagoona wax badbaada ah helin dhakhtarkuna wuxuu awooday inuu ku badbaadiyo daqiiqado yar gudaheed laakiin oksijiinta oo ka go'day maskaxda awgeed ayuu kooma ku galay dhowr cisho kadibna wuu u dhintay qaybuuba kaamila wawafaa bacda ayaam barashada badbaadinta degdegii waxay qaadataa 4 saacadood ee maxaa loogu dari laayahay manaahijta oo dhan iyada oo lagu qasbayo habka wax lagu dhigta dowlado badan oo carab ah waxaa ku badan maadooyinka iyo manaahijta aragtida lagu dhiganayo
waxaana ku yar maadooyinka iyo dhaqdhaqaaqa tijaabada ee lagu barto badbaadada degdega. Waxaa jira wax ka muhiimsan oo ka qaalisan oo ka awood weyn inay carruurteennu barato, oo ah inay qof badbaadiya min ixyaa innafs. Kumana guulaysanayo inaan faafiyo wacyigelintayda haddaynaan garan muhiimadda qadiyadan, oo aynaanu samayn maadooyin lagu barto badbaadinta degdega. Qaybaha waxbarashada oo dhan, laga bilaabo ulo ilaa jaamacad, dugsiyada gaarka iyo kuwa dowladda ahba, lana baro waalidiinta. Ma doonayna markasta inaanu qalnoon si aanu u raali gelino damiirkeena, laakiin waxaynu doonaynaa shil kasta ama khalad kasta in laga barto oo la baadho oo loo sheego dadka sida ay u dhacday, si ay horumar ugu samayno mujtamaceenna iyo dalkeena, oo la soo saaro go'aanno adag oo diidaya inuu shilkaasi ama khaladkaasi oo kale mar dambe dhaco. Sidaana waxaynu ku noqonaynaa kuwa ku eeg qadiyadda. Kahortag maaha inaynu ku eegno inuu dembigiisii istul saaro ama la saxo wixii dhacay. Waxaynu doonaynaa go'aamo xigmadaysan oo ayna tusinaysa inay kuwii arrimahaasi ku dhaceen aynay arwaaxdoodii bilaash ku tegin oo ay ku tegeen qiimo qaaliya, oo ay tahay tijaabo qadhaadh oo lagu kobciyey isbeddel iyo hagaajin, oo aynu ku soo noqon arrinkaasi oo kale mujtamaca dhammaan. Naftoo la ilaaliyo waxa weeyaan ujeedooyinka u waaweyn ee shareecada Islaamka, taasoo aynay ku habboonayn in la fudaydsado ama la yaraysto. Waa waajib weyn, waxaana la saaray garabkeenna iyadoo laga tagay sababaheeda, waa iyadoo la iska daayay oo kale, xaqiiqana la iska indhatiray iyo iska indhatirid sunnada Ilaahay ee khalqigiisa.